Somali honesty noqo qofka ugu horeeya ee muqaaladana daawada. telefishinka caalamiga ah Al Jazeera ayaa waxa uu xogo cusub ka helay qaabkii loo dilay saxafigii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Meedka suxufi Jamaal ayay u badan tahay in lagu gubay gudaha guri uu magaalada Istanbul ka degan yahay qusulka Sacuudiga, waxaana sidaas shaaca ka qaaday baaritaan hor leh oo uu sameeyay telefishinka Al Jazeera. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa waxa isha ku hayeen qiiq ka soo baxay gudaha guriga qunsulka kadib markii baco ay ku jiraan xubnaha la jarjaray ee saxafi Jamaal Khashoggi laga soo qaaday qunsuliyadda lana geeyay guriga qunsulka markii la dilay kadib. Al Jazeera ayaa waxay wareysi la yeelatay shaqaalihii dhisay foornada wax lagu dubo ee ku dhex taala guriga qunsulka ee magaalada Istanbul oo la rumaysan yahay in lagu gubay meedka Jamaal Khashoggi. Shaqaalahan ayaa waxa uu sheegay in foornadan uu dhisay si waafaqsan hab ay codsatay qunsuliyadda dalka Turkiga ee ku taala magaalada Istanbul, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay ka codsadeen in ay foornadu noqoto mid hoosta aad u qoto dheer isla markaana heerkulkeedu uu gaari karo 1000 cabirka heerkulka ee Celsiuska. Markii la gubay hilibka Jamaal Khashoggi, markii foornadan lagu gubay hilibka wariye Jamaal Khashoggi kadib waxa foornada mar labaad lagu gubay hilib xoolo oo aad u fara badan si loogu qariyo hilibka Jamaal Khashoggi sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in gubitaanka meedka Jamaal Khashoggi ay socotay muddo 3 cisho ah. Baarayaasha dalka Turkiga ayaa waxa sidoo kale ay heleen dhibco ka mid ah dhiigga Jamaal Khashoggi oo lagu arkay darbiyada xafiiska qunsulka kadib markii la tirtiray rinjina la mariyay dhiigga wariye Jamaal Khashoggi oo qorshuhu ahaa in dhiiggiisa gebi ahaanba la qariyo.